kadib doorashadii dalka ka dhacday sanadkii 2017kii waxay hurguf badan ka dhaxabuurtay gubernatoraha hadda xilka haya Maxamed Cabdi Maxmuud iyo gubernatorihii hore ee countiga Wajeer Axmed Cabdullaahi. Khilaaf badan oo in badan soo jiitamaayay ayaa lagu soo xalliyay ugu dambeyntii maxkamadda ugu sare ee dalka Supreme Court-ka. Maalintii shalay to ahayd ayay gubernatoraha haatani xilka haayo iyo midkii hore ku heshiiyeen magaalada Nairobi ayagoo halkaasi ay ku dhaxmartay isgacan qaabis. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada tani Wajeer ayaa aragtidooda ka dhiibtay arrinkii maalintii shalay to ahayd dhaxmaray labada mas'uul. Arrintan xalay soo hoyatay, anay naftaydu waxay ila tahay guul. Laba wiil oo walaale oo keeti isku haysatay waqti badan petition aad u socday, waxay ayaga ahay ay soo dhamaadeen ol bedelgay uurka iskugu hayn lahaayeen. Ani naftay waxay ila tahay arrintan inay guul tahay oo midnimo soo hoyata ay tahay oo walaal kala dheeraaday ay hadda reer Wajeer maanta dan u aheen. Maandhiliyo wax walba hadda furmaye kila meel meelba ala heshiina hadda markaan waxay ummadda muddadu isu qabtay oo idin hadda heshiina soo horta col jira ma jira. Waxa jid la soo marayna haddana governor waa governor jid iyo maxamed governor Mahadi dadweyne ayaa heshiiska ayaa isku mudan yahay inay heshiiyaan colna ma dhaxeel. Si kastaba ha noqotee, xildhibaanka degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas Aadan Kiinaan weheliyey iyo xildhibaankii hore ee degmo baarlamaaneedka Tarbaj Maxamed Cilmi oo si weyn u waday doorashada Maxamed Cabdi Maxmuud ayaana lagu dhex arkin sawirrada muujinayeen Maxamed Cabdi iyo gubernatorihii hore ay heshiiyeen. Arrinka ayada ah oo ilaa iyo hadda shacabka qaarkood ay walaac ka muujinayaan. Xasan Nuur Cilmooge, Televishonka Neeb, Countiga Wajeer.